amaanka uu buddig u yahay xeer hoosaadkan in badan oo la tibaxo saaxiibaday ku dhawaaqay kuma noqonaayo intaan isleeyahay waxbaad ka dhihi kartaa yaan gudagelayaa hadduu alla idmo mudane guddoomiye waxaan ku bilaabayaa qodobka shanaad faqradiisa shanaad xildhibaan wax gooni ah oo la siiyey oo lagala wareegayo ma jirto xildhibaanada xilkooda sii dhammaanayo halkaa xildhibaanada la yidhi waxaan jeclahay in lagu beddelo guddiyada golaha shacabka xildhibaan wax la siiyo lagala wareegayo ma jirto in la dhaho guddiyada golaha shacabka in lagala wareego wixii markaa ay hayaan qodobka shanaad faqradiisa koowaad xuquuqda kuma faahfaahsana sidii uu u qornaa qodobka toddobaad faqradiisa afraad ee daraafkii ajenda aan ku ansixinay ee xuquuqda xildhibaanada xilkooda sii dhammaanayo waxaan jeclaan lahaa in iyadana la muujiyo oo siday u qorneyd qodobka toddobaad faqradiisa afraad toddobaatan iyo shan boqolkiiba say u qorneyd in lagu muujiyo qoraalka dambe ee hadal noo qeybiyey isla qodobka sideedaad xasaanadda xeer gaar ah meesha lagu cadeeyey mudane guddoomiye sida saaxiibaday hore ugu dhawaajiyeen baarlamaankii sagaalaad ilaa iyo haddaba waxaa la leeyahay xasaanadda iyo liiltirkaba xeer gaar ah unbaa lagu hayaa xeer gaar ah waxaan jeclaan lahaa si waqti badan uusan u dhumin ee waqtiyada isu dhiib dhiib aysan u noqon haba la sugo xeer gaar ah haddii la rabo laakiin waa in la geliyaa xeer hoosaadka sida liiltirka iyo xasaanadda qodobadii la leeyahay point point saas iyo saas la leeyahay in lagu asturo xeer hoosaadka si ay u lahaato reference meel loo raaco si ay u lahaato ilaa xeer gaarkan wuxuu qaadan karaa waqti isu dhiidhiib ilaa baarlamaanka sideedkan sagaalaad hadda waa la socdaa nimid waqtigii la joogo waxaa la leeyahay xeer gaar ah baarlamaanba baarlamaanka kale xeer gaar ah waa in laga gudbaa waa in la geliyaa xeer hoosaadkan faqradda afar iyo tobnaad awoodda guddoomiyaha xilliga uu macnaha hadalka socdo faqradda koowaad xildhibaanka inuu taagnaado falloorka ayaan soo jeedin lahaa intuu sii noqon lahaa oo sii fadhiisan lahaa kursiga dib iyo gadaal u noqon lahaa inuu falloorkiisa sii taagnaado ilaa guddoomiyaha hadalkiisa uu ka dhammaysanayo inuu positionkiisa uu taagnaado ayaan soo jeedinayaa mudane guddoomiye faqradda afar iyo tobnaad faqradda lixaad loomaba baahnaba ha laga saaro guddoomiyaasha guddiga lama siin karo awoodda guddoonka iyo guddoomi ku-xigeenada ay leeyihiin qodobkaas totali looma baahna meesha in laga saaraan soo jeedinaya qodobka lix iyo tobnaad xilwaayidda guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen kol haddii saddex meelood oo dalool ay keento mooshin kalsooni kala noqosho guddoomiyaha ama labada guddoomi ku-xigeen midkood laga keeno waxaan jeclaan lahaa in markaa kalsooni ma jirto in awoodda tasarufka laga joojiyo ciddii mooshinka laga keenay sida xeer hoosaadka lala rabo maalinta codaynta laga saaro waayo haddii qofkii kalsooni darro ay mooshin laga keeno saddex meelood oo meel ay mooshin keento haddii kalsooni ma jirtee maalinta la codaynaya keliya hoos lasoo dejinayaan la dhihin ciddii mooshinkaas laga keenay ilaa xaaladeeda laga qeexqeexo oo meel la saaro waxaan jeclaan lahaa in laga saaro awoodda tasarufka iyo hoggaankaba ilaa iyo codka kalsoonida ay hesho qodobka koob iyo labaatanaad mudane guddoomiye arrimaha ugu muhiimsan xeer hoosaadkan waa qabsoomidda kulanka ama xaadirinta arrintaas waxaan rabaa in lagu adkaado oo awood la saaro la adkeeyaan qabaani mudane guddoomiye waxaan taageerayaa faqradda labaad oo odhanaysa sagaalka ilaa ishanta galabnimo maadaama ay noo yaaliin shuruuc badan oo qarinka hortabin u leh loona baahan yahay in la ansixiyo
shaqaalaha kale oo caadiga ah 8 ilaa waxay soo galaan ama qaarkood xataa 7 ay soo galaan. Mas'uuliyiinta qaranka kama duwana waa inay soo galaan 9 ilaa 15 in laga dhigan qabaan qodobkaas aan loo jixin. Ninkii sokor iyo xogaa barajar waxa ay jiraan nin ciise iyo muuskiisa hore u soo qaato. Qaxwada baarlamaanka diyaarinaa. Wadanay gudoomiye faqrada 7aad haadirinta meesha 10 ee barka ay tahay in laga dhigo 10 la joojiyo 10 hadii la gaaro faylkaas in la laaban rabaan soo jeedintayda waaye faqrada 13aad wargelin meesha la yiraahay ay ku qoran tahay waa in laga dhigo digniin kama dambaysa in laga dhigo meesha wargelinta ay ku qoran tahay hadii muddo 7 cisha ah maqnaansha ah xilibaanka teel ama toosba ay noqoto in gunnada laga dhigo 3 meelad oo meel laga jaro meesha ay ka tahay 5 meelad oo meel meesha ay ka tahay waa in laga dhigaa 3 meelad oo meel waayo ku adkayntaas waxa la yiri rag xoolihiisa lagu tumaa xilibaano mudan yar imar weyn ninka waa inuu dareemaa wax lagu xukumi karo inay meesha yaaliin oo lagu kala dambeyn karo waa in laga dhigaa sifadhiyada iyo qabsoomidda shirarkeena iyo hawlaha hor yaala ayaan aan u godano waa in 3 meelood oo meel laga dhiga qodobka 32aad ajandaha fadhiyada faqrada 1aad gudiga joogtada wuxuu diyaarinayaa ajandaha fadhiyada loona qaybinayaa ugu yaraan 48 saacadood mudane gudoomiye faqrada 4aad arin degdeg ah baragrafka A had gudubka arrimaha diinta gudiga joogtada in badan bay fariisteen nin diinta u gafay oo waxyaabo badan ka sheegay baa jiray oo gobolada dhexe iyo meelahaas adii meeshu ka degan yahayba nabinimo xataa sheegto culimo badan intuu urursaday niikis ibalaay sameeynaa oo diinta u gafaa jiro gudiga joogtada intaas uu fariisanayay ajandahana kuma soo darin arrinkaas waa in baarlamaanka arrinkaas gudiga joogtada ay si degdeg ah ugu soo daraan ajandayaasha balenerigana uu arrin degdeg ah uu ka gaaro arrintaas waayo waa xad gudub diinteena muslimka ah sharcigeena saas uu qabaa faqrada 29aad kaydinta iyo xafidada records kalfadhiyada golaha in lagu kordhiyo faqrad ah warbixinta xildhibaanada ay ka keenaan deegaan doorashadkooda loona gurmado asbaabaha ay ka keenaan dhibka deegaanadooda loona gudbiyo meelaha ay ku habboon tahay in arrinkaas lagu daro ayaan qabaa mudane gudoomiye mudanayaal mudane xildhibaano haddaanan ku adkaanin xeroosaadkan oo aanan dedejinin aanan ku dhaqmin waxa yaraanaysa gudashada waajibaadkeena iyo habsami u socodka howlaha baarlamaankeena waxaan qabaa in xeroosaadkan sida ugu dhaqsiyaha badan aan u dedejino gudoonkana waxaan ka codsanayaa in ay ku adkaadaan sidii daraad baxoogaa adi boorka la iska kiciyey magac